wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii qubanaha maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya oo xabsiga dhigtay booliis lagu eedeeyey musuqmaasuq iyo amardiido; duqa Minneapolis oo sheegay in magaaladiisu ay ku faanayso Soomaalida ku nool oo uu ku tilmaamay kuwa bulshooyinka kale dhex galay oo wadajir muujiyey. Sidoo kale waxaan idin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale. aan ku bilowna ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay maanta xabsiga dhigtay xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay sameeyeen amardiido iyo musuqmaasuq. warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaheenna Xasan Kaafi Qoyste. ciidamo booliis oo ay tiradoodu gaarayso 28 xubnood oo isugu jira saraakiil xigeen iyo dabley ayaa xabsiga dhexe loogu xiray sababo la xiriira musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Waxaa ku xiran xabsiga dhexe ee dalka 28 xubnood oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isugu jira saraakiil iyo ciidan, kuwaasoo dhammaantood u xiran falal isugu jira musuqmaasuq iyo amardiido habac ku keentay habsami u socodka ciidanka booliiska qaybo ka mid ah. sidaasoo kaleeto waxaan rabnaa oo kale inaan idinla wadaagno qaar kale oo ka mid ah ciidanka booliiskana waxay ku jiraan fadhiyada ama xabsiyada kaleeto ciidanka booliiska, waxayna ku socota baaris. markii baaristoodu ay dhammaatana, ciddii la mid noqota ciidanka booliiska ee xabsiga dhexe jira inay kuwaas maaragtay ay runtii ay daris la noqdaan. ugu dambeyntii, taliye ku-xigeenka laanta dembibaarista ee ciidanka booliiska Bishaar Abshir Geedi ayaa hoosta ka xariiqay inay jiraan askar ka tirsan ciidanka booliiska oo la maqan qalab ciidan oo isugu jira hub iyo agabyada kale ee uu booliisku ku howlgalo, kuwaasoo uu u soo jeediyey baaq ku aadan in hub kasta oo ku jira gacmahooda ay dib ugu soo celiyaan talisyada laga xukumo. Xasan Kaafi Qoyste, V O A, Muqdisho. ugu yaraan 2 qof ayaa dhimatay, 4 kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii uu qof ismiidaamiyey uu isku qarxiyey magaalada Jalalabad ee dalka Afghanistan. Qarax ayaa ka dhacay agagaarka xafiiska guddiga doorashada gobolka Jalalabad, xilligaas oo bannaanka xafiiska ay dhoobnaayeen dad badan oo ka mudaaharaadayay go'aan ay guddigani doorashooyinka soo socda ay uga reebeen mid ka mid ah musharaxiinta oo lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada. ma jirto cid ilaa iyo hadda sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, hase yeeshee maleeshiyaadka xiriirka la leh kooxda Daacish ayaa inta badan qaraxyo iyo weeraro ka geysta gobolka waqooyi bari ee dalka Afghanistan. dalka Afghanistan ayaa waxaa bisha Oktoobar ee soo socota ka dhici doona doorashooyinka baarlamaaniga ah iyo kuwa dowladaha hoose. guddiga doorashooyinka ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa sheegay in doorashooyinka madaxtinimo ee bisha Diseembar ee sanadkan ka qabsoomi doonto dalkaasi ay u diideen inuu ka qayb galo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi oo ay maxkamadda ICC dembiyo u haysato. guddiga ayaa hadalkan xalay ku dhawaaqay iyaga oo shaaciyey in liiska musharaxiinta ka qaybgali doona doorashooyinka dhowrka jeer dib loo dhigay uu ka maqnaan doono madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Jean Pierre Bemba. madaxweynaha dalkaasi Joseph Kabila ayaa isagu sheegay inaanu ka qaybgeli doonin doorashada, laakiin waxa uu doortay musharax matali doona isbahaysi cusub oo dhowaan la dhisay. Bemba ayaa musharaxnimadiisii ku dhawaaqay markii maxkamadda racfaanka ICC ay bishii Juun ee lasoo dhaafay ay laashay dembi dagaal oo dhaqdhaqaaqiisu uu ka geystay dalka diriska ah ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. laakiin guddiga doorashada ayaa sheegay in kiis kale loo haysto Bemba. Bemba ayaa isagu awood u heli doona inuu racfaan ka qaato go'aankan, waxaana go'aanka ugu dambeeya ee liiska xubnaha musharaxiinta lagu dhawaaqi doonaa bisha dambe. Kuuriyada Koonfureed ayaa nasiib darro ku tilmaamtay go'aan uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump
uu ku baajiyay safar uu xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo uu ku tagi lahaa magaalada Pyongyang ee caasimadda Kuuriyada Waqooyi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in isbahaysiga ay sii wadaan wadahadallada ujeedkeedu yahay sidii Pyongyang ay u burburin lahayd hubkeeda nukleerka. Hadalkan ayaa yimid saacado kadib markii uu madaxweyne Trump uu ku amray wasiirkiisa arrimaha dibadda in uu dib u dhigo socdaal uu ku tegi lahaa magaalada Pyongyang sababo la xiriira madaxweyne Trump oo u arka inaanan horumar badan laga gaarin wadahadalka hubka dhigista Kuuriyada Waqooyi. Trump waxaa kale oo uu cambaareeyey Shiinaha oo uu ku sheegay in ay ka gaabisay dadaalkeedii diblomaasiyadeed ee arrimaha burburinta hubka nukleerka Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Koonfureed waxay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Kang Kyung-hwa ay khadka telefoonka kula hadashay xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Pompeo. Labadani mas-uul ayaa ballan qaaday in ay sii xoojin doonaan wadahadallada arrimaha Kuuriyada Waqooyi. Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey oo toddobaadkii hore ka qayb galay furitaanka waddo loogu magacdaray Samatar oo laga furay magaalada Minneapolis ayaa sheegay inuu ku faanayo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi oo uu sheegay in ay si wanaagsan u dhexgashay bulshooyinka kale ee ku nool magaalada. Warbixintan waxaa Minneapolis ka soo diray wariyaheenna Maxamuud Mascade. waxaa xariga laga jaray waddo lagu magacaabo Samatar Crossing oo isku xiraysa xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Cedar iyo Faras magaalaha Minneapolis. Waddadan way adeegsanayaan lugeeyayaasha iyo bushkuleetileyda ayaa waxaa loogu magacdaray Allahow naxariistay Xuseen Samatar oo ahaa qofkii ugu horreeyay Soomaali ah ee gobolka Minnesota xil loogu doorto. Xuseen oo ka tirsanaa golaha waxbarashadae magaalada Minneapolis ayaa sanadkii 2013 cudurka kansarka u geeriyooday. Duqa magaalada Minneapolis Jacob Fry ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay munaasabadda xarig jarka. Hussein Samatar was a bridge builder. Jacob Fry waxa uu yiri Xuseen Samatar waxa uu ahaa nin isku xira bulshooyinka, kana shaqeeya dhisidda iyo horumarinta bulshooyinka. Sidoo kale, waxaan maanta halkan ku dhisnay buu yiri buundo iyo waddo isku xiraysa xaafadda Soomaalidu ku badan tahay ee Cedar iyo Faras magaalaha. Jacob Fry ayaa sheegay in magaalada Minneapolis ay tusaale u tahay isdhexgalka bulshooyinka iyo wadajirka dadyowga kala duwan. Sidoo kalena ay magaaladiisu aad ugu faanayso Soomaalida ku nool dan iyo helana aanu ka lahayn kuwa wadajirkaas aan jeclayn buu yiri balse uu rajaynayo inay wanaagga magaaladiisa ku daydaan. Cabdi Warsame waa qofkii labaad ee gobolkan doorasho ugu soo baxa isla markaana matala xaafadda laga furay waddadan Samatar Crossing ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in Minneapolis ay abaalmariso qof Soomaali ah oo bulshada u soo shaqeeyay. Markii lagu dhaho dalkan ma laga rabo muslim baa tahay, madow baa tahay, afrikaan baa tahay, oo aan ka maqalno aqalka cad iyo siyaasiyiinta ugu waaweyn dalka, in maanta magaaladeenni ay xusto maxayd Xuseen wax weyn bay tahay. Waxay tahay wax ka soo dhibaato ah oo na haysato, waa ka tilaabi doona hadduu Ilaahay idmo, haddii aan sabarno iyo haddii aan maxayd Ilaahay ku xirnaano. Marka waxay ku tusaysaa marka dadka magaalada Minneapolis degan, gaar ahaan gobolka Minnesota, inay yihiin dad bisil oo xoogaa cunsurinimadaasna aysan aad ugu badnayn oo saaxiibo badan aan ku leenahay. Madaxda ajaaliyadda Soomaaliyeed ee furitaanka waddada Samatar Crossing kasoo qayb gashay ayaa isku raaciyay in Xuseen Samatar Allahow naxariiste uu furay albaabka ay Soomaalida gobolku kasoo gashay siyaasadda dalkan Mareykanka. sida ay v o a u sheegtay Hodan Xasan oo bishan gudaheeda ku guuleysatay doorashada isreereebka ee xisbiga Dimuquraadiga aqalka hoose ee gobolkan Minnesota. kulligeen we owe isagaan aan mataqaanaa maxaad u celinaynaa in uu ahaa qofkii ugu geesisanaa ee wadadan furay, albaabka u furay dadka inay siyaasadda galaan, annaguna aan isagii ku dabadayanno. Marka farxad weyn bay aniga ii tahay shaqsi ahaan, Hodan ahaan, inaan maanta taaganahay waddadii walaalkii loogu magacdaray. ubax jaamac waafadii uu ka geeriyooday Xuseen Samatar Allahow naxariiste ayaa sheegtay in furitaanka waddadani ay muujinayso inay yihiin Soomaali Mareykan magaalada Minneapolis wax ku leh. waxay iiga dhigan tahay wax weyn oo aanan qiyaasi karinin fiilinka iyo dareenka aan dareemayo maanta. waxay khasab nooga dhigaysaa inaanan jidkan mar walba kusoo noqono oo kusii socono kusoo socono. ilmahayga haddaan ka hadlo magacooda Samatar wax weyn buu leeyahay. waxay hadda dareemayaan inay Soomaali Americans yihiin, iyagoo waddan ku dhashay laakiin haddana inay Soomaali yihiin. waddadan Samatar Crossing ma ahan waddo isku xiraysa oo keliya xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Cedar iyo Faras magaalaha iga dambeeya,
asaa haatee sidoo kale waxay astaan u tahay Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota khaasatan da'yarta ku koraysa waddankan amaba ku dhashay oo higsan doona wax qabadkii Xuseen Samatar iyo dadka la midka ah ee gobolkan ka soo hooyeen Maxamuud Mascad VOA Minnesota ugu dambeyntiina qaxootiga muslimiinta Rohingyaha ee ku nool dalka Bangladesh ayaa maanta xusay sanad guuridi koowaad markii ay ciidanka militariga Myanmar ay ka soo qaxiyeen dalkaasi Myanmar. Qaxootigan ayaa dhigay dibadbaxyo waaweyn oo ay ka sameeyeen xerada qaxootiga ee ugu weyn caalamka. Qaxootigan ayaa dalbaday cadaalad iyo in ay helaan xuquuqda ay u leeyihiin dalkooda Myanmar oo ay militarigu ka soo qaxiyeen. Qaxootigan ayaa maanta sameeyey salaado gaar ah oo iyagoo oynaya ay Alle uga baryayeen in ay dalkooda ay ku noqdaan. In ka badan 700 oo kun oo qaxooti muslimiin ah ayaa ku nool xerada qaxootiga ee Bangladesh ku taala iyaga oo sugaya in dalkoodii dib loogu celiyo. Dowladda Myanmar ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay qaxootigaasi dib u celiso una dhistay xarumo lagu qaabilo. Haatanna waa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha waxaa inoo haya wariyaheenna Maxamuud Mascade. Wanaagsan daawadayaal, haddii aan ku bilaabo horyaalka waddanka Ingiriiska, shan kulan ayaa goor dhaweed soo gabagabay. Waxaa ugu xiisa badnaa kulan dhexmaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo Wolves. Guriga Wolves ayaa lagu ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Horyaalka dalka Ingiriiska iyadaa ku guuleysatay, halka Wolvesna ay ciyaaraha heerka labaad ee waddanka Ingiriiska ay ka timid. Waa kulankii ugu horreeyay ee labadan kooxood ay ku ciyaarayaan guriga kooxda kubadda cagta ee Wolves. Ciyaartaasi gool ayay la hormartay kooxda Wolves, hase ahaatee qaybta dambe ee ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa goolkaasi bareejisay oo ciyaartu hal iyo hal ayay ku soo gabagabowday. Sidaasi kooxda kubadda cagta ee Manchester City xawligay ku socotay Wolves ayaa taaka u dhigtay oo laba dhibcood halkaasi kaga riftay. Kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaan iyadu ka baqin kooxda Manchester City sida macallinkoodu goor hore oo maalintii Jimcaha ahayd uu warbaahinta u sheegay isagoo yiri ciyaartoydayda iyo aniguba kama cabsan doono qaabka ay kooxda kubadda cagta ee Manchester ugu raaxaysato ciyaarista kubadda cagta. Sidaasina waa ay muujisay Wolves oo Manchester City halka dibir ay la heshay. Dhinaca kalena kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo la luudluudaysay guuldarooyin ba'an oo isxigxigay oo Manchester City iyo Chelsea ka soo gaaray ayaa garoonkeeda Emirates Stadium waxay ku soo dhaweysay kooxda ay isku magaalada ka dhisan yihiin ee West Ham United. Ciyaaryahan uu ka mid yahay Jack Wilshere oo kooxda Arsenal u ciyaara ayaa kooxda u ciyaari jiray ayaa kooxdaasi haatan u dheelayay. Qaybtii hore ciyaarta Arsenal gool ayaa lagaga hormaray, walow ay iska soo bareejisay goolkaasi. Haddana qaybtii dambe ciyaaryahanadooda ayaa min laba gool oo kala dhaliyay, sidaasi 3 gool iyo hal ayay kooxda Arsenal ku guuleysay. Walow kooxda kubadda cagta ee West Ham United ay haysatay amaba iska khasaarisay fursado ay goolal kale ku dhalin kartay. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ciyaaryahanka kabtanka wa Hugo Lloris, isla markaasina ahaa kabtankii xulka qaranka ee Faransiiska ee koobka kubadda cagta adduunka ku guuleystay, ayaa lagu helay isagoo qamraysan oo cirka maraya inuu gaari waday. Deetana booliiska magaalada London ayaa qabtay oo 7 saacadood ayaa ciyaaryahankaasi xabsiga la dhigay, walow markii dambe damiin lagu sii daayay. Ciyaaryahankan oo lagu tilmaamo inuu ahaa kuwa ugu sumcadda wanaagsan dunida ayaa haatan culays badan soo koraya, waxaana macallinkiisu haatan uu ka fakarayaa inuu kabtannimada ka wareejiyo kulanka ay kooxdu Manchester United la ciyaarayso maalinta Isniinta. Xubintii ciyaaruhuna daawadayaal, waa nagayntaas. Intaasna waxaa ku eg daawadayaal barnaamijkeennii qubanaha maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.